muuqaalkani ma ahan mid aan kula kaftamayo kirishtaanka ama waa sheeko nolosheeda qosaysa safarkii nolosheeda arbacadii baybalka ayaan baranayay jimcada habeenka soo galaysa dhallinyarta ayaan israacinay axaddana kiniisadda ayaan toos u aadayay isbuucii 3 maalin waxaan ahay qof ku xiran bulshada kirishtaanka waqtigaas adiga waxaan jiray 14 sano waana waqtigii isbedelka uu ku imaaday nolosheeda maalin waxaa dhacday arbaca ee tahay waxaan u baxay baabalka si aan u soo barto waxaa joogay nin ma dhihi karo macallin weyn uu ahaa laakiin wuxuu ahaa macallin ardayda yar wax bara macallinka baabalka waxaan dhihi karaa ninkaas da ahaan wuxuu ahaa 20 qof ka baxay 30 galay aniga 14 jir ayaan ahaa baabalka ayaan baranaynay asxaabta waa la isku imaanay in markii la akhriyo kadib qof walba qof kale su'aal weydiinay waqtigeena intaas ayaan qaadanaynay group ayaan noqonaynay marka anigoo baabalka akhrina boom ilaahay subxaanahu wa ta'ala meeshu wax ka wadana waa gooni waxaan arkay iskhilaaf hal iskhilaaf ma laba waa baabalka akhrintiisa anigoo wada version ayaan fiiri okay haddana baalkal ayaan u gadi akhrintii aan wadaa waa yaabay waxaan dhisay hal sheeko le waay haddana laba lambarada way kala duwan yihiin halkii qof waay sheekada way kala duwan tahay ob gacanta markaasaan taagtay وإلى الله وحده هي محن كعاوية مركز هو حن لك أنا بالهالمر لما فيرشن أزيدن فيرشن كان أقريب فيرشن كان وأوديدين اسقلاف هذا حدود كجرا بس أسيغنا واو فيري بيش كانوا فيري هذا بيش كلا يو فيري قعنتي سوغر كسرت سانو داي را ما بقول يوم بتن بايبل كأنه كجرته هاي سده إيه أديك وحابتها ب معلنك دمايو بايبل كدتك براي دتك ماشان جوغان نيكو غامينا ياتا ميدكوات بايبل إنه سو كجر سده كوغات طلبات اسقلاف بايبل كأنه كجر محاو أوغان ويس aniga naftirkeyga waaya waxaan isee waay ya sidee adiga waxaa waaye adigoo gaari saaran waxaad aragtay nin isteerig ahay oo gaariga wadaa waxaa dhahday gaarigan sidee wadaysa asigana ku dhahay gaarigan wadawis ma aqaana ya si camal qof gaari wada oo wadawis aqoon cabsi waay maho qofkaas marka aniga waxaan la yaabanahay qofkii dhamaa baabalka ku baraya haddana hadduuba asiga aqoonin iskhilaaf inuu ku jiro taas aniga xal u keenay waxaan isleeyahay bal arintan xalkeeda sidoo noqonaa waayahay aniga su'aal ayaan isweydiiyay maxaan sameynaa adiga ninkii wuxuu dhahay maadaama arintan ay jirto waxa loo baahan yahay iimaankaaga inaad adeegsato sidee okaadi sidee macnaha meelaha fiiri aniga naftirkeyga ruuxiyan waa yaabay siduu baabalka asiga xitaa isku difaaci karin aniga waxaan dhahay marka arbac walba inaan ku imaado ayaad rabtaa haddaan ba aniga caqiido ka helaynin iimaanna aan ka helaynin sababta aan meeshaan u imaanaya maxay tahay oo baabalkan aan usii akhrisanay maadaama adiga 14 jir aan ahay kama go'in arbacadii waa baranaya baabalka jimcadii dhallinyarta axadana kaniisaddan aaday laakiin inta bum eber bataatanba بس أنا وحاسس كبلاه إن أنا بلوني إسك عياره إسك باشالو دمر إسك راعو إسكول كإسك هذا سيد عيال كمراكن أنا ديما هي وحكي رجع لنا كلا نقدي وحن بلاه إن أنا وحيابي إسك سميستو إن أنا دجال قالو إن أنا ربشو تحن للصعدو إن أنا حشيش عبو قمري إن أنا عبو نلاش النوع عسو كلا لكن تاس حتى وحوك سوسر ونلاش إبر زيرو مركا وافكري waxaan isleeyahay wadada wanaagsan oo aad waxaan ku xalin karta teewa waxaan go'aansaday inaan military ku biiro military aan galay sheekada idin soo gaabay military hadii aan galay kadib waan ka soo baxay ma dhihi karo maadaama military aan ku biiray military ayaa ii xumaa laakiin wax badan ayaan ka soo bartay waxaan ka soo bartay inaan noqdo qof mas'uul ah qof tawaaduc badan oo dadka isku dhigay inaan ahay nin wax walba qabsan karo لكن ساسو ايتا روحيا ابران اهي زيرو nothing waxba ma igu soo kordhin military markaan soo baxay kadib maxaa dhacay isla sidii buuqi foodadii waxaan bilaabay inaan cabitaanka dib ugu laabto xashiishka aan cabo tan ugu sii walwalka badanaa waxay ahayd eber waxaan dareemay haba yaratee maysan jirin dumar raac inta ka bax qamri cab xashiish cab ninaan waxba kala jeclaynaa noqday shaqo waa lahaa guri waa lahaa laakiin saasoo ay tahay haddana
qalbiyan eberan ah kadib burcad ayaan ku biiray burcad ayaan noqday oo hub qaadato aniga ma rabin lacagtaas laakiin waxay iga noqotay waxaan faakiheysi ah waa ku caajisa noloshan ilaan waxaan kala jeclahay haba yaraatee ma jirto waxaan danaynahay ma laha sidaa darteeda waa lay xiray taa ka horne weligay xabsi maanan galin weligay dembi ma aanan galin weligay hal saac xataa xabsi maanan galin laakiin hadda waa ku jiraa waxaa leegayay xabsigaas waxaa lagu magacaabaa waalawaala wuxuuna ku yaalaa magaalada waalawaala waxaana loo soo gaabayaa WSB ugu dambeyntii xabsiga shoog ayuub ila noqday sababtoo ah ninaan weligiis hore xabsi u galin hal maalin xitaa qof uusan la dagaalin oo xabsi loo geenin ayaa maanta waa kana xabsigii weynaa ayaaba toos loo keenay waa ninaan hore dagaal u soo galin maantana kii weynaa ayuuba ku jiraa waxaan la xiranahay tuugada dembiilayaalka kuwa daroogada ka ganacsada kuwa dembiyada ugu waaweyn gala iyo kuwa kooxaha waaweyn ka tirsan iyo weliba maafiyada Meksikaanka sidaa daraaddeed horta xabsiga noloshiisa xabsiga sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn uu leeyahay nidaamka xabsiga waa uu ka duwan yahay nidaamka bannaanka ka jiro sababtoo ah meeshaan tartan ayaad ku jirtaa haddaad caddaan wax la cunto caddaanka meeshooda ayaad aadaysaa ayaga ayaad la seexanaysaa haddaad madow tahay madowga ayaad wax la cunaysaa qaybta madowga ayaad aadaysaa nolosha waa sidaas ma aha nolol adiga sidaa doonta aad ka yeelanayso faakihiis iyo raaxa aad helaysa xabsiga meeshaan inta aad joogto rafaad dhibaato waxyaabo xunaad maqlaysaa waxyaabo xunaad arkaysaa xabsiga noloshiis waa saas daqiiqad walbo raaxa ma arkaysid dhibaato mooye maskixiyan iyo jismiyanba dhibaatadaas waad la kulmaysaa ilaala ayaa 24 saac adiga sakin walba ku kontaroolaya xitaa markii adiga qolkaaga albaabka la isku xiro dadka meesha kugula jiraan dad xoogaa waxaad kala kulmaysa aadan ogeyn waa warqado xun akhbaaro xun kuwa xabsi daa'im ku xiran kuwa 12 sano ku xun aanan kala jecleen nolosha ay markaas ku sugan yihiin kolay nolosha xabsidaas si walba ay ahaato sidaan hore idinkugu sheegaba markuu qofka xabsiga ku jiro haddaad caddaan tahay dadka caddaankaad wax la cunaysaa ayagaad aadaysaa haddaad madow tahay dadka madowgaad wax la cunaysaa ayaga dhankooda aadaysaa haddaad isbaanish tahay dhanka isbaanishkaad aadaysaa nolosha noocaas waay laakiin aniga nolosha noocaasoo kale maba arkinba bataatan nolol saan la isku kala saaray cadaankii cadaan ani asxaab waa lahaa laakiin asxaab sidan isku faquuqaysa ama sidan isku kala saarayso tan waxaan is dhihi karaa qadaray ahayd haa adiga qadar inta aan xabsiga ku jira aan la kulmay sidaa darteed marka qofka xabsiga wuxuu sameynaa in uu wareego aniga waxaan kusoo wareeganaa siliga bes waxaan arkay hal nin wuxuu taagan siliga dhinaciisa kale ninkaas magaciisa Cumar ayaa la dhahaa ma aqaan kulli hadda waxaan idinkaga sheego ninkaas wuxuu lahaa shaarbihiisa labada dhinac saan ugu soo degnaa sidaan diilmu lahaa laakiin gar iyo waxaas ma lahayn timaha way u xirnaayeen wax timaha muusan lahayn shan nin oo madow baa daba taagan bes shabaqi uu xoogaa soo jaray kadibna waa uu ka soo baxay aniga waxaan isdahay waqtana sheekadii ilaan saddexda waqti waa la kulmaa arrintan oo kale laakiin tan way ka duwan tahay sababtoo ah dadkan way soo socdaan waxaan isdahay arrimo kale oo ganacsiga u socdaan bes ninkii hadduuba siligii ka soo hoos baxay toosuu u soo socday aniga waa yaab waa istaagay waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo waxaan isay dadkan way kugu soo socdaan soo maha aniga waxaan hubay dadkan hal ama labo inaan dhulka dhigay laakiin xaqiiq waxaan hubay in aanan dhimanaynin waa dagaalami karaa wixii aan dhulka dhigi karo aan dhulka dhigaa bes dadkan way soo socdeen way ii imaadeen anigana markay sigiskid isoo jireen waa isdiyaari markaas Cumar wuxuu dhahay may sidaan maaha tartiib yaa qisaan maaha anaga sadan kuuma iman waxaan rabaa inaan kula hadlo oo kaliya markaas waxaan dhahay maxaad igala hadlaysaa si aad ila hadasho shaqo maad ii soo wadanaysaa markaasuu dhahay sorry aad iyo aadaan ugu xumahay tan inay dhacdo ma aanan jeclaysan waxaan jeclaystay inaan adiga kula hadlo 10 daqiiqo ma isiin kartaana haa waa kula hadli karaan dhahay haddii aad keligaaga tahay bis waxaan bilaabnay inaan siliga ku soo wareegano hal su'aal uu ii weydiiyey wuxuu dhahay islaamka maxaad ka taqaanaa anigana noloshayda waxaan ku soo koray nolol sare qof wuxuu u baahda helay ayaan ahaa inta aan noolaa waxaan ku soo koray bulsho kirishtaan caddaan ah waxaan dhahay waxba kama aqaan hal kama aqaanaan dhahay islaamka arrintiisa bataatan subxaan allah horta ma og tahay ilaahay markuu rabo qof inuu hadeey oo waddadiisana uu ku hago
xaqiiqatan waxaan dhihi karaa si cajiiba ayuu u tusaa. waxaana kugu filan qaabka uu bini aadanka u abuuray u naqshadeeyey. anigana mar walba waxaan ahaa qof jecel koomkan siduu u samaysan yahay iyo nolosha dabiiciga ah iyo siduu alla waxaan u abuuray. islaamka ka hor ayaan jeclaa. waxaad arkaysaa mararka qaar markaad isweydiiso bal fiiri allah siduu koomkan u abuuray, qoraxda sidaan u weyn, siduu haddana dhulkan uu uga fogey ayadoo weliba aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. saaxiibkii cumar wuxuu dhahay bal ka waran bal allah siduu qoraxda 99 milyan meel dhulka uga fogey, dayaxa 220,000 meel uu dhulka uga fogey, haddana mararka qaar allah subxaanahu wa tacaala wuu isku keenayaa. sidaad u taqaanaan waxaa dhaca dayax madoobaad. anigana markaas wallaahi waxaan dhahay waaw, caada ii taabatay. sababtoo ah dareen ayaanba waxaan jeclaystay mar walba ninkan inaan aniga noloshaan kala sheekaysto mar walba dabiiciga iyo allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo suuraturaxmaan. xaqiiqatan suuraturaxmaan aad iyo aad ayaan u jeclaystay mar walba. waxaan jeclaa qofka ugu horey aan raadina inuu asiga noqdo. mar walba waa sheekaysananaa, mar walba aan wada socnana wuxuu igala hadlayaa oo keliya islaamka, mar walba islaamka. mararka qaar si qalbiyana aniga shaydaanka waswasigu abraa wuxuu leeyahay adkaan ninkan maxaad ka raadinaysaa, nin kirishtaanaa tahay, kirishtaannimadaada ku faan, waxaan ma lagugu talagelin, wax kuu soo kordhinaya ma aha. saasoo ay tahay haddana buuquu igu furi jiray. sheekada aan idiin soo gaabiyo waa awoodi waaye. sababto aniga qof kirishtaan ayaan ahaa oo baybalkiisa aaminsan, laakiin arrintaa markii loo babac dhigo way isdiidaysaa bataatanba. sababtoo ah caddeenaa meesha taalo. markii baybalkii qur-aanka la isaga dhigo isbuucyo badan ayaa socdeen, aniga isaga waa sheekaysan jirnay. maalin maalmaha ka mid ah kitaabka qur-aanka ayuu hadiyad ahaan iigu keenay. wuxuu ii dhahay adiga ayaan kugu talagalay, waa hadiyad, qof kale iyo kaa taabanin, waa inaad adiga akhrisataa. anigana waxaan dhahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan uga mahad celiyey. anigana dib ayaan u laabtay, waxaan bilaabay inaan qur-aanka akhriyo. magacyada ayaanba fiiriyey: ciise, muuse, ibraahim, maryam, yaaquub. sheekada dhanba waa yaabay, waxaana waa isku dabagedisan yihiin. waxaan leeyahay waxaan waaba taqaanay. magacyadan dhan baybalka ayaad ku arki jirtay, hal version oo magacyo badan leh, dad badan leh, haddana tiidale la imaanaya. wallaahi mararka qaar aniga teeda markaan iska soo qaado aniga waxaan isdhahaa adiga baybalka waad akhrin jirtay, marka waxyaabaha ugu badan oo aad kala kulmi jirtay maxay ahaayeen? maxaa la dhahay horta waxaan ku arki jiray iskhilaaf. waxaan arki jiray jabtaro badan oo iskhilaafaya. saaxiibkayga cumar mar walba wuxuu igala hadli jiray, uu ii sharaxi jiray qur-aanka, uu igu celcelin jiray, i fahansiin jiray, i xasuusin jiray, wax walba ii sheegi jiray malaayiin in ay xafidsan yihiin. anigana markaan buuga aqrinaya micnaheyga waxaan ka wadaa qur-aanka. waxaan jeclaa inaan waxba kala qabanin, sababtoo xabsiyaanba ku jiraa soo maha. mararka qaar waxaan isleeyahay qur-aanka le aqri, wax kale ha qabanin. tusaale ahaan xilliga quraacdoo kale markaan soo aado, quraacdeeda aan cuno kadib haddana waan laabanayaa, qolkeygaan ku laabanaa, qur-aan akhrisaan bilaabaa. kadib kuwii aan isla xirneen oo meeshaan isku xirna waxay dhaheen maxaa akhrinaysaa? waxaan dhahay qur-aan akhrin. naga daaya yaaqay, qur-aan admaba lagugu talagalin be, ayagaa loogu talagaleen, adiga ma aha yaaqay. moogtaa horta qur-aankan annaga waxaan ka aaminsannahay shaydaankan waxaas dhan waswas nagu haysooma. aniga marka waxaan iska bilaaba qur-aanka inaan iska akhristo. qur-aankan aaduu ii soo jiitay, khaasatan suuraturaxmaan. cajiib waa i taabatay wallaahi. suuradaha dhan waa wada akhriyay, laakiin suuraturaxmaan waxay ahayd suurad aniga qalbigayga jeceyl fara badan aad iyo aad u weyn ku abuurtay. maalin saaxiibkayga wuu i imaaday, wuxuu dhahay bal ka waran bal jimcaha haddii aan masaajidka kuga casuumo jumcada. ani waxaana jumco maxaa waaye? wuxuu dhahay sidaad idinka axadda kaniisada waadiin ayaan anagana jimcada masaajidka u aadnaa. anigana waxaan dhahay okay waayahay, ilaan wax kaloo aan qabanaya meel kaloo aan aadaya malaha, xabsiyaan ku jira soomaa. waxaan dhahay waayahay waan ku raacayaa, ma aanan ka diidin. waayahay beelo waa jeclaystay, ilaan anigaa barrabi sooma ahanna.
إنها ما دام أنا الميلا أدلين لكن أنا قابل جعلستي 6 بيل أيام وذا سعناني السجى أريتان هذا يسوجيدتي إسلامك آذان وجعلاضي marka qaar shaydaana haddana kuwa soosgelinaya wuxuu ku leeyahay adiga nin maraykanaa tahay nin caddaanaa tahay islaamka waa diin fiican laakiin adiga maba lagugu talagalinbo waa diin argagixiso nin cadaa tahay nin cad haddana 1900 la maraya maanta kale ma aha dadka maanta jooga baxtaa mararka qaar waxyaabahaas aaminsan diinta waxaa way argagixisada diinta hebelowga waa adiga ma lagugu talagalin laakiin ma aha diintan dadkoo dhan loogu talagalay sidaa darteeda aniga waa aaday jimcadii anigoon muslim ahayn waxayna ahayd jimcadii ugu horreysay aan masaajidka aaday anigoon muslim ahayn markaan meesha tagnay waxa ugu horreeya dhaca ma taqaanaan waxaan maqlay aadaanka ninka aadaamay wallahi si qalbiyana uu u aadaamay anigana aan dhahay waa i taabatay kadib saaxiibkii cumar wuxuu dhahay saaxiib aniga hadda waxaan rabaa inaan soo weysaysto weysada waxa uu dhahay salaada ka hor ala weysaysta waayaan dhahay wuu bilaabay in uu weysaysto wuu isnadiifiyay aniga waxaan leeyahay seeway meeshaan taaganahay anagana kaniisada markaan aadayna nadaafad iska dahay markaan kalaabka ka soo baxno aniga iyo xaaskayga saan u socono toos kaniisada leeb la aadaabo dadkan ayaga oo isnadiifinin oo isdaahirinin ma tukanayaan oo salaada ma bilaabayaan midaasna xaqiiqatan aad ayay ii taabtay aniga gudahan soo galnay masaajidka saaxiibkiya wuxuu dhahay fiiri sidaan ay wax u dhacayaan anaga markii aan gudaha galno imaamka ayaa imaanaya dhahay imaamka markuu imaado khudbaduu bilaabaa khudbaduu akhrinaa kadib waa la kacaa salaada aan u kacenaa quraanka ayaan bilaabaynaa imaamka ayaa quraanka akhrinaya markaas waxaan dhahay kitaabku soo qabsanaa kadib kitaabku ka akhrinaa soo maahana kitaabku markuu khudbad akhrinaya maya dhahay imaamkana darkiisu dhahay quraanka oo dhan wuu xifdisan yahay buugi aad isiinaysa ma dhici karto asiga wuxuu asigoo keliya maaha malaayiin qof oo caalamul islaam ku nool ayaa taariikhda islaamka iyo diinta islaamka xifdisan waxaa naga dhaafay beej may xifdisan yihiin aayad ay u xifdisan yihiin uu dhahay qaladna ma ka imaanayo aniga waa yaabo waa arrin kaloo i taabatay haddana waxaan dhahay dadkan kitaabkooda way jecel yihiin way xifdinayaan lacalla imaamka quraanka hadduu aayad ka qaldo qofka gadaal jooga ayaa saxaya aayaddii uu qalday aniga markaas maba ogaan waxaan dhaqan may ka yihiin inay isxasuusiyaan aqoon umaba lahayn sax aniga kiristaanan ahay sooma markii la dhaho waa in la xifdiyaa buugga Genesis aniga waxaan ka aqaan male hal jabtar xataa iska hal aayad xataa kama aqaan saas darteeda marka tanaan ku taaganahay aniga tan way soo jiidatay bas aniga meeshaan fadhiya Cumar agtiisa fariistay imaamka khudbadiisu iska aqriyay kullee wuxuu aqrinay aniga waxba kama aqoonin bas markuu dhameeyay wuu aqimay aqinka waxa way waa la wada istaagay markii la wada istaagay aqimay safa la wada galay bis Cumar wuxuu dhahay hal mid sameey adiga xaaga darbigaas fariiso anaga inta u jeesanayna safka markaan galno kadib salaadeena dukanayna markaa kadib waa laabanayna waayahna iska dhahay wallahi imaamka wuxuu dhahay Allahu akbar imaamka wuxuu ahaa nin adag oo ishaayo oo haddana khushuuc ka muuqda ayaa beest xaqiiqatan salaadii ayay xirteen كله waxay soo sameeyeen waxbiga ma galin haday wax soo dilin haday droog soo sameeyeen haday wax soo dhaceen rabbigooda markay hortaagan yihiin khushuuc markaas waxaan dhahay waaw bis aniga saaxiibkii Cumar wuxuu dhahay magtaa darbigaas iska fariis waxaan dhahay maya aniga darbi ma fariisana jamacadii warayso meeshaan aan imaaday waxaan dhahay anoo khibrad ka qaadanin meeshaan kama tagay wax walba inaan arkaa bis wuxuu dhahay waayahay waxaan sameeyay waa soo baxay salaada markay u tagnaan safka ugu horeeyay ayaan anigana soo istaagay kadibna sidaan aan dhahay safka horaan taaganahay kadibaan sidaan leeyahay waa fiirinaya dadkan markii aan fiiriyay waxaan dhahay waa dad istreeda oo toosan wax kale ay diiradda saarayaan ma laha diiradooda salaadaas oo kaliya ayay saarayaan iyo siduu imaamka maxaa la dhahaye u qilaaweynayo quraanka uu akhrinayo wallahi waxaan isee waay waa itaabatay mid saf midba midka kale
aadaanka salaada weysada quraanka sida loo xifdiyo khushuuca amazing hal qof lacala haddii aniga i weydiin lahaa oo idhi lahaa cali maxay tahay sababta kugu kaliftay in aad diinta islaamka aad qaadato maxay tahay hal midaan ugu jawaabi lahaa midaasoo ah dadkan aan aniga walaalahayga oo xabsiga aan kula kulmay siday hal mar si wada jira madaxooda dhulka u dhigayaan sujuudda taas waay taasaa i taabatay intaas markaan ark kadib afkayga saanaag soo hartay mar labaadaan kugu celinaa weysada qur-aanka la xifdinaya aadaanka salaada laisugu wacaya salaada iyo weliba tawaaduca isdhuldhigga iyo madaxa dhulka la dhigaayo allah subxaanahu wa tacaala dartiisa loo samaynayo midaas waaye midaas waa tan i taabatay waa isweydiiyey waxaan isdhahay dadkan way isnadiifinayaan way isdaahirinayaan qur-aanka ayay xifdinayaan qur-aankoo dhan ayay hal mar xifdinayaan kadibna si khushuuc iyo wuduuc ay ku jirto ayay rabbigooda ugu sujuudayaan anigana bes waxaan wejigooda ayay dhulka dhigayaan taas waa tan i taabatay taas waa tan i taabatay qalbigayga bataatan ba hal mar wuu furmay hagidda allah ayuu ku furmay markaasaan go'aansaday waxaan dhahay waddada saxda ayaad haysaa markaan sujuudda arkay qalbigayga hal mar anigaa isla hadlay waxaan dhahay islaamka bis waay cid celin karta ma laha meel lagu joojin kara ma laha bes saaxiibkii cumaraa soo baxay kadibna wuxuu dhahay haye ka waran bas anigana waxaan ku dhahay waan ogahay inaan ahay nin caddaana laakiin saasoo intaa waxaan rabaa inaan muslim noqdo waxaan rabaa diinta inaan qaato idinka kolley tiina waxba igama gelin laakiin aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof muslina haa qof kale wax ma iga gelin muslim inaan noqdo bisaa iga go'an wax kaloon u baahanaya ma jirto inaan muslim noqdo aanan ka ahayn walaalahayga wuxuu yidhi allahu akbar subxaana allah maasha allah alxamdu lilah maalintaas safaa lagu wada jiray waxay ahayd oktoobar 91 anigana waxaan ku dhawaaqay شهادة لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حبسي وحان كلابتي أنا قف مسلمة maalintaas waxay ahayd maalinta nolosheeda ugu wanaagsaneyd